وواجب دي سارن قالي قهاد إيا إنتي كقيب قادتي إيا إنتي او أولوليسي إيا إنتي شاكتي إيا إنتي دبي آلو لهين قفتو شكسارتي واجب بي إدن كتهي إكران إلاد كقوقادان واتن ويدمتي. بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان ونحر كورار كوحاد كوسو دواتا ورار وربحنو يدعدوين ayaba aad ku daabadoon tan barnaamijkan inaan idinku soo gudbin doono haddii aan weynraal uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah ee nagu xiranow waxa kamid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa shirka golaha wada tashiga qaranka oo ka furmay Villa Somalia xilli mas'uuliyiinta sarsare ee madaxda maamul goboleedyadu ay isugu yimaadeen barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa isfarfariisidka Saciid Cabdullaahi Dani iyo Hamza Abdi Barre iyo kulankaasi warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faagidi doonaa iyo dhacdo si arxan daraha gabadh yar loogu dilay oo ka dhacday Muqdisho iyana xog iyo warbixin ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii aan weynraal uu ka noqdo saaxiibada sida tooska ah ee nagu xiranow sidoo kale waxyaabaha daba doontaan waxa ka mid noqon doonaa xubnihii horay ugu eedeyn jiray geerida iyo magnaashiya Grand Tahliil gabadhii ka tirsaneyd hay'adda nabad sugidda Fahad Yasiin Xaaji Daahir agaasinkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo laga dalbaday inay caddeeyaan sidoo kalena ay keenaan xogta ku gadaaman haddii Fahad uu ka dambeeyay iyo haddii kale iyo xogta nolosheeda iyo geerideeda intaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ama codad iyo xogo arrimaha ka hadlaya aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faagidi doono. Soo dhawaada daawadayaal ku biira ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada daawadayaasha sida tooska ah nagu xiranow ayaanu hawada idin ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Shirka wada tashiga qaranka ayaa ka furmay Villa Somalia, guriga looga arrimiyo Soomaaliya. Xarunta Villa Somalia ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta si rasmi uga furmay shirka golaha wada tashiga qaranka kaasi oo u dhexeeyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ka qaybgalayaan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo shanta hoggaamiye goboleed ee dalka ka jirta. Furitaanka shirka ayaa ku bilowday si arag hordhac ah ama is-arag hordhac ah iyo kala warqaadasho ku aadan xaaladii ugu dambeeyay ee waddanka sida ay noo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Madaxda ayaa sidoo kale ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac iyo xoojinta howlgallada ka bilowday dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Xogta ayaa intaa ku sii daraysa in madaxdu ay falanqeyn doonaan arrimaha shidaalka ee haatan faraha la gashay dowladda uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirtay heshiiska shidaalka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha maadaama ay ka sii darayaan xaaladaha bini'aadannimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba gunaanadka shirka, madaxda golaha wada tashiga qaranka ayaa la filayaa inay si wadajira u soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan qodobadii ay ku gorfeeyeen shirka intuu uu socdo. Qodobka ugu weyn ayaa ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay markaasi gorfeeyeen shirka iyo madashaasi. Waxaa shirkan ku sugnaa Saciid Cabdullaahi Dani, Axmed Cabdi Kaariya Goorgoor, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynaha uu shirka guddoominayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, Cabdilcasiis Lefta Gareen oo dhanka Jubbaland iyo sidoo kale ka socday dhanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhammaan xubnahaasi ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi halkaasoo muuqday kulanka, sidoo kalena goob joog u ahaa. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Waxaanu markaasi si aanba qaadi doonaa qaybaha kale ee barnaamijkan xillay markaasi taagan tahay xogaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Shirkan ayaa waxa uu markaasi imaanayaa xilli ay aad u kala irdhoobeen Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale
سعيد عبد الله الدني مدحونا قلب وجب وبونتلان يا سيدو كلا رئيس الوزراء الصومالية تاسي أول شيء جايو إن كلا يردوبيد دحبناها سي أي سبب تحي إن كل سيوريسي أي سكو فهم وين أري ما سياسة دا سيدو كلا سعيد عبد الله الدني وكعريسين يحي إن بوس كيسا وقاتي حمزة عبد بر ديني أيانا سيدو كلا حنداب كاسكاكتيريي سعيد عبد الله الدني وسعيد إنو حمزوي مادو حفيز كيسا يقاروي زيكستا أوي حالادا نغوتو وعيبونت لان دور جر سعادو ديدا إنو لكو المرز الوزراء سوماليا مدحوينهو دا وحانا أي دعادا سيد تهيمت شعب بحسن أو سيك فول كفولة مركا سيسن ولو كل من إنكستو مانتا أي فول كفول وفاديان أو يقوبو دا جوغان عدنا سعيد أيا كل سيوريسي ديدا إنو سو غار مقدشو شركان لاميدا او مدحوينو قبتي كاسي او او فوغان عدكا قيب غلي شركان إماتن كسعيد داني إيا كهدلي داري ماها بدرول كاسوماليا او كلاباشادا قوان كيسي هوري ديد مدا وحي لحريرين ايان داد كسياسة دفلان قيا إن او مركاسي إساقو قاتي عما سيدو كلاو لا دعاي ودا هذا الذي او لقاتي حاسن شك محمود او يشيسو ودا قارين تاسو كمي تهي دكدي لقرد ساي قرعاد دباها دير dhanka Ethiopia adaya in markaasii dawladdu ay bixin doonto qarashkeeda isoo soo dhawaanshiyahaasi waxa uu bidaaminayaa in Saciid iyo Hassan Sheikh ay fursado dhowr ka yeesheen wada hadlida iyo in Saciid Dani iyo Hamza Cabdi Barre la isu keeno labadan fursado dhowr ayaa kul soo horaysay markaasii suurgal ahayd in labada masuul ay kulmaan aan arintaasi ka maagay oo diiday Saciid Cabdullaah Dani si kasta oo ay xaaladu noqoto Dani ayaa ka gadoosan ayaa la yiri sheegay inuu Hamza uu qaatay kursigii uu isagu goobayay wuxuuna wali la nool yahay aradaasi xitaa iyada uu soo dhamaaday ololaha doorashada madaxtinimada ee federaaliga ee Soomaaliya waxa uu soo wariyay in xitaa uu qaato hadii uu markaasii madaxweynanimada waayay raisul wasaaraha in isaga la siiyo ama qof isagu uu taabacsan ama uu wato taasi waxa ay ahayd mid uu markaasii Saciid Abdullaah Dani labada dhinacba ay seegtay taasi oo noqotay wax ugu weyn ee uu markaasii ka carooday waxa uu bilowinkii ugu dambeeyay xilintiisa madaxtinimada Puntland damacsan yahay inuu sameesto muddo kororsimo isagoo adeegsanaya kaarka qofii codka ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhundulela dadka murugala ayaa ka dhacday Muqdisho gabadh yar ayaa markaasii waxyeelo la gaarsiiyay taasi oo daadeed lagu sheegay 7 sano jir Bavayno dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan oo ka dhacday xafada Wajeer oo ka tirsan degmada Karaan ee gobolka Banaadir taas oo ka dhalatay dil arxan darro ah oo loo geystay gabar 7 sano jir ahayd marxuumada oo lagu magacaabi jiray Nasir Cabdul Fatah Abukar ayaa la sheegay in markaas ay dishay haweenay ee shaqalo u ahayd taasi oo isoo xireen ciidamada amaanka Soomaaliya ehelada gabadha yar ee la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore loo sheegay in gabadhoodu ay ku dhacday musqusha kadibna ay sidaasi ku geeriyootay balse waxay tilmaameen in arintaas aysan waxba ka jirin isla markaana la dilay gabadhooda yar Abi Abdul Fatah Abukar Ali oo la hadlay RTN Somali TV ayaa shaaca ka gaaday in gabadha yar jirkeeda uu ka muuqday dhaawac ka dhashay jirdil xoogan oo loo geystay aniga waan ku qanci waayay hadalka la ii sheegay marka saldhiga Karaan ayaan tagay waxaan ku sameeyay dabagal ciidankii aniga waan israacnay guriga oo dibka ka dhacay ayaan tagnay waxaan noo cadaatay in gabadha la markaasii la falay oo dhibaato badan jirkeeda uu ka muuqdo ayuu yiri Cabdi Abdul Fatah Abukar Ali oo la hadlayay RTN Somali TV sidoo kale wuxuu intaasii sii raaciyay ma aheyn mid saaka kaliya dib loo geystay dib fara badanna waa ka muuqday dhankeeda hooyada dhashay gabadha yar ee sida arxandarada loo dilay ayaa ka warbixisay dareenkeeda iyo waxa ay la kulantay markii ay dul tagtay meedka gabadheeda aniga saakay iyadoo meeda ayay soo wacday haddii aan u tagayna anugta naf kuma jirin waxaan u maleynayaa inay caadi u dhimatay dagar ayaa ku yaal marna isma lahayn ama isma dhihinin ayay tiri hooyo Nasro ugu dambeyntii waxay qoyska fariin u direen dawladda federaalka Soomaaliya
oo ay ka dalbadeen in cadaaladda ay marsiiso haweeneedii ka dambeysay dilka gabadhoodu sida ay markaasi hadalka u dhigtay ama ay sheegtay. Mid ka mid ah dadka sida weyn ula dhacsan Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi siinayo sidoo kalena dirayo farriin nasteexa ah oo ku socota amidowgii musharaxiinta mucaaridka ahaa iyo sidoo kale Agali Guhaad oo ah hooyada Igraan Tahliil Faarax. Isagoo hadlayay waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman kiiska Igraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar da'yara oo ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya oo la waayay taasi oo ay dileen Al-Shabaab sida nabadsugidda Soomaaliya ay sheegtay, inkastoo mucaaridka iyo qoyskeeda ay dhinaca kale u jeediyeen. Si kastaba xaaladda noqoto, kiiskan ayaa ahaa mid soo jiitamaya muddo sanooyin ah ama ku dhowaad markaasi 2 sano iyo badh. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayaa arrinta ku gadaaman kiiskan oo muddo 2 sano ah markaasi sii socda, iyada oo weli si sax aan loo ogeyn halkay aaday iyo cidda dishay. Inkastoo isku tuurtuur badan uu maray hoggaankii iminka iyo hoggaankii hore, waxa uu mas-uulkan ama markaasi nabadoonkan uu ka hadlay arrin ku gadaaman in la bidhaamiyo, sidoo kalena arrintaasi la caddeeyo haddii baaris la sameeyo ay jirto, sidoo kalena bannaanka la keeno. Sida uu hadalku u dhigay, wuxuu sheegay in weli ay markaasi xubnihii iyagu horay ugu eedeyn jiray hay-addii nabadsugidda Soomaaliya iyo hoggaankeedii xilligaasi Fahad Yasiin iyo hay-adda hay-aduba maanta haddii xafiiskay joogaan ha caddeeyaan, ayuu yiri. Isagoo hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa eelahaa Igraan Tahliil nabadsugidda dishay Fahad Yasiin baa diray waxaa laydinka rabaa arrinkii aad ku dhawaaqdeen in uu meel ku gabagaboobo Igraan ma hesheen ciddii dishay, mise waad ku toorfasheen dadkii aad la haydeen way dileen. Weega nasteexo hadda anigu sidii naasaan weli waxaan leeyahay Igraan Tahliil maaday, laakiin anigu oran maayo hebel baa dilay. Inta ayaan jeclaa inaan ku dhaafno daawada barnaamijkan Nabaadiino.